magaalada garow ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa laga furay jaamacad cusub oo lagu magacaabo Amity University. Jaamacaddaasi oo wax looga baran doono dhinaca internetka ama online-ka. Warbixinta waxaa ka soo dirtay magaalada garow ee wariyahayaga Samir Cabdiraxmaan Cabdulle. munaasabada furitaanka jaamacadda Amit University xarunteeda Garoowe oo ah jaamacad lagu baranayo tacliinta sare ayaa waxaa ka qayb galay maamulayaasha dugsiyada waxbarashada qaar koodi ardayda xilligan ku jirta waxbarashada dugsiga sare madax ka tirsan college-ka Fishing International oo ah college-ka ka hirgeliyay jaamacadda magaalada Garoowe maamulaha Fishing International College Maxamed Saleeban ayaa waxa uu ka warbixinaya jaamacadda Amit waxa ay tahay iyo qaabka ay noqonayso sida ay ardayda doonaysay inay wax ka bartaan ugu fududaanayso in ay kaga qaataan casharadooda dhinaca internetka jaamacadda Amity waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha caalamka ugu tayada roon kaalinta 8-aad bayna kaga jirtaa jaamacadaha adduunka markii sidoo kale waa jaamacadda u xilsaaran waddanka Hindiya inay baahiso ama ay gado magaca waddanka Hindiya uu leeyahay aqoontiisa ay ku fidiso caalamka intiisa kale waxaana ka dhigta adduunka kala duwan ardayda ilaa Yurub ilaa Mareykanka meel walba qaabka noocan online-ka loo yaqaano baa wax looga bartaa ardaygu wuxuu helayaa waxa la yiraahdo study materialski oo si fiican u diyaarsan uu heli doonaa hadduu Alla idmo kuwaas oo ardayda meel walba uu tago haduu waddanka la tagay haduu halkan tagay haduu gurigiisa joogaba markasta la socoto wax ka haraya ma waayo waa wax internet basic ah oo web portal buu ardaygu isticmaali doonaa haduu aleyno ardaygu sidoo kale wuxuu helayaa wax la dhaho isha online presentationiska buu heli doonaa ardayga halkan oo kale annagu markaan ka aqbalno shahaadooyinkiisi tusaale ahaan oo kale haduu bachelor horaga soo qalinjabiyey oo bachelor artisi iyo sawiradiisi wax isasmaan ka aqbalno oo jaamacadda u gudbino jaamacaddu waxay soo diri doontaa admission letter ardayga aqbashay ardaygaas programki waxa loo sameyn doonaa web portal ah oo ardayga sawirkiisa loo gelinayo kaasoo ka kooban dhowr khaanadood khaanad waxa loogu ka helaya buugaagti oo diyaarsan kulligood oo unit iyo subject oo diyaarsan qaar ka mid ah ardaydii horey uga soo baxday jaamacadda Amit University ayaa iyaguna ka hadlay munaasabada kana warbixiyay qaabkii ay wax uga baran jireen jaamacaddan iyo adeegyadii ay ka heli jireen intii ay ku guda jireen waxbarashadooda jaamacadda Amit University qofka waxa loo sameynayaa sida process hadda noo sheegay Maxamed qofku waa inuu shahaadooyinkiisi dokumentigiisi wixii soo keenaa jaamacaddii baa marka dokumentigii wixii la gaarsiiyo si toos ah jaamacaddii baa kuula soo xiriirisa admission toosna way ku siinaysaa haddii aad u qalantid haddaa u baahan tahay master haddaa u baahan tahay bachelorba si toos ah lagugu soo diray emailkaaga personalkaaga lagugu soo diray jaamacaddaas way ku aqbashay Samir Cabdiraxmaan Cabdulle Somali Channel Garoowe